adkaysi dib u soo kabasho b dsoo gurynoosho iyo iskutasha bulsho iyo maamul curdinamagaaladani waa magaaladii burburka iyo dhibaatooyinka aadka u xoogan tobankii bilood ee ugu dambeeyayee sanadkan ay ka tagnaayn burbur baahsanoo magaalada gaaday barakac iyoweliba sidoo kale dagaaladii fanaan ee maamulka somalilan uu ku kiciyey halkan ma aysan ka dhigin kuwo isdhiiba sidoo kalena bulshada halkan ku dhaqani gebi ahaanba maaha kuwo haatan u darban inay nolosha ka dhacaan ama sidoo kale in ay cabasho iyo tabasho uun ku sii taagnaadaan ee waxay cagta saarayaan yididiilooyin ka duwan kuwaasi iyo aragtiyo gebi ahaanba u eg inay badqabka yihiin dhinaca fekerka dib usoo noolaashaha waxa uu qayb ka yahay dhinaca nolosha ee dadka waxaase ugu sii muhiimsan qutal duruuriga iyo dadka cuntooyinka kariya mukhaayadani waxay kamid ahayd isla markaana ay u taagneed maqaxdii loogu yeedhay maqaxda aan seexan isla markaan aan qaxin intii dagaalada faraha ba-an oo dhan aylaasacanood ka socdeen waxay halkani ahayd goob ay dadku ay nafta kula soo cararaan marka ay u baahdaan cunto waqhti kastaba xashiad mahadsantahay runtii sideedii biloode uu socday halganku haldoor cofe shop oo ay furnayd waxaanu maleynayaa han casho oo idi biml gaau <laughs> qarxay ilaa ookaidiaa furnay markaanu aragnay baahida jirta iyo magaaladii oo sho noqotay oo gebigeediiba ay magarasaa abacdi waaau goaansanay inaanu bal inta awoodddw aanu qaban karno

sheekooyinka kale ee kaysa ka sheekeenayo isla markaana ay ka mid ka yihiin dhacdooyinka magaalada ka dhacay iyo waxyaalaha uu u soo taagnaa keliya maaha kuwo uu ka fiirinayo dhinaca dhibaatooyinka iyo urugada osidoo kale waxaa jira diidiilooyin iyo weliba inay magaalada ay ka jiri karayso mustaqbal ifayo oo dhinaca ganacsiga iyo inay noqon karto sida uu ganacsado kaysa qabo gebi ahaanba mid xudun u noqota dhismee dhaqaale oo bulaalsan iyo waliba bulsho si xoogan uga soo noqoto tio lagu tashanayo mar walba rabitaanka soomaaliyeysan ee halkan ka jiran xaashiw waynu kukulan u malaynaa laasaanood waqhtigii horesidan dnumaynaan faraxsanayn maynaan ahayn marka dadkii ayaa soo noqonaya meeradii way wada furmeen kuwo badanoona way furmayaan waxaaweye marka waa keenay lsaanood waaa la saadaalinaya inay noqoto magaalada labaad amasadeaad soomaalia e ugu dadka badan marka la saadalinao ydd yaaira do uinay degnaeen addaa waaan ku dhufannaaadilaa amilyainay dadka deegaan oo aan soo galooti ku jiri inay kunagaadaan nodaan daddegn lasanoodbaala filaya marka magaladusaas waa dadkia kusoo kordhay meradiina waa sii kordheen magaalada lascanood weli waayku jirtaa dbuabso meelaha iyo goobaha waaashada ku jira keliya maaha muhayadaha laga cunteeyo gaadiidka la raaco iyo dadka kusoo qulqulaya magaalada sidoo kale dhinaca waxbarashada kolka ay noqoto si teelteel ah ayay ugu soo noqonayaan dayarta waxbaranaysaa goobihii waxbarashada iskuulkan hadda aynu ku soconno waxaanaloo sheegay inuu isugu jiro iskuul burburay iyo qayb dib u soo kabatay oo dhismo ahaan ohaddii aad leedahay xirfad heer sara oo saxaafadeed mar walba waa caadi bal inaad dhugato dhinaca dhibaatooyinka dadka kasoo gaaday waxaa loo yaqaano cawaaqibka caruurta ee dhinaca dhallaanka iyo dibudhaca dhinaca waxbarashada ukuurgalis <muchas> aada u xoogan ayaan ku sameynanaa bal sida iskuuladu ay usoo noqonayaan iyo sidoo kale bal meesha ay nolosha marakan ay kasoo gelayaan marka aad tagto goobaha waxbarashada waxaad arkaysaa waxyaalo cajaa'ib laba sheeko oo la yaab leh ayaa halkan ku jira mid waxaa weye iskuul qaybi dugsduunsan tahay isla markaana dugsi ahaan la burburiyey sidoo kalena dhibaataada xooggan loo geystay isla dhinaca kale isla dhismaha dhexdiisana ay fasaladii si caadiya oo farxad leh caruurta yar yareed ey dhallaanka ahayd ee waxbarashadii usii wadaan isla markaana wajiyadooda waxaa gebi ahaanba buuxiyay farxadda iyodadiilyada ee mustaqbalka fe ka horeeyatiy

waadigadustaad cabdislaam tangub waxaa uu ka midi yahay hal adayga dadka markaasi u ah ayaaladhi lafdhabarka kolka ay noqoto waxbarashada deegaanka xataa dhinaca waxbarashada manhajka iyo jaawareerka deegaanka haystay waxaau ahaa mid muddo dheer croni ku noqday ama ku ahaa cudur soo jireyna oo jiitamay waayo meesha waxaa isku hayay mabda dusha lagaga keenay iyo mabaadii aysan dadka deegaanku la jaan qaadaynin oo aysan rabin tusaale ahaan dadka dhallinyarada iyo waxbarashada doonaya ma aysan rabin in ay wilgooyin iyo sheekooyin la soo miinguuriyey oo ku salaysan taariikho dhow iyo kuwo dagaalo sokeeyo keliya in cunfi iyo curfi aqooneed looga dhigo balse cabdisalaan ha sharaxo waxyaalaha layaab kale iyo sida deegaankan ay uga soo badbaadeen arimahaas anugu maajka berigii hore hola isuulradan ely ahaan

mid walba waxa ka dhiman baanu ka qaada isku buuxbuuxinaa adanade le sida maamulkagoaamiyey fderala qaato dee meeshii maamulka goaamiyb hadlgu tubaaainkasa weli bugaagti wabaasoo gaaiworsaadadasomaliaqaarkamiddadkeeda siintaa ikatouadmacalitahay agaa kuaodgaaiay kaabayaal baan ka dhisnay

oo si gaarab annaga noo daba socotayo naftay isuka keentay sanadihii dambe baan xoogaa ka yara qabownay oo raggii ay maamulka keeneen maaragta xoogaa dhibtii naga yara daayen lakiin sanadihii hore dee waxaanu isla soo maray cadaab baanu isla soo maray waxau sidoo kale cabdiisalaam ka hadlay ama ka hadlaya hasidaa ay u socoto habsamay socodka dhinaca waxbarashada kolka ay noqoto yadidiilada ballaaran ee dadku maanta ay wajahayaan waxaa uu sheegayaa in in kastoo iskuulka uu burburay islamarkaana ciidamada somalilan ay toos usoo liishaameen haddana taasi ma aysan noqonin inay isdhiibaan islamarkaana ay oga tagaan deegaanka sida uu u yaalay rofesore aad y aa ba u mahadsanta ustaad cbdisalaan iskhuulkan maaulisa guudi baa tahay waxaan aragnaa in iskuulkii fasalo badan ay burbursan yihiin ma mid hoose dha horta musemsare may ishuulkani waa hoose dhexe waxaa ka koobnaa sagaal fasal

ud kuraastii isantiiwiibo isku bubaaa ur gantaaladii ama swarikdi kasoo dhacaysay ciidamada somalilan oo amala karayaasha ahad agantaal xoog badan guriganwaafilana laba ku dacay dismaaalabaku daawaad ujeedaa mar jingadaha iyo qoryaa waauga fusbamarkaad isticmaalesaa intaaaday

aaa isuda bal qoladii bilaashka ahayd gelina dambe inaan hawhoodii dib u bilowaduqa magaalada waxa uusagu kamid yaa dadkii ugu horeeyey judiba la jaanqaaday hagankii dadauaaacn gaar alscaanood ay uga soo horjeedeen qaabkii somalilanu wajaday dadkii tabasadao qabay amadaradio a wadmagasnodwami dddarnda dadiisiyoacaba magaudaa haatan waxa uu wataa humaalmeedkiisii caadiga ahaa sharar ayuu ku jiray islamarkaana waxaa uu ku shaqeynayaa xafiiskiisii sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay balsida ay ugu talagaleen dib u dhiska magaalada iyo gebi ahaanba hanaanka ay rabaan inay haatan dib ugu qaabeeyaan magaalada laascaanood ee dhsmaysa haddeer ummadda ku dhaqan bulshada ku dhaqan magaalada laascaanood iyo deegaanada cc oo ilaa degmooyinkii kale haddeer looga imaanayo waxay u diyaarsan yihiin in adib oolooga soo kabto khasaarii ka dhacay magalada laascaanood in magaaladii dib loo dhiso in la maalgeliyo bay u diyaarsan yihin waa tahay n waxaan kala rabaa inaan kwydii mayr markay noqoto dhowaan waxaad soo saarteen awaamiir waxaad xayirteen guryaha cusubba la dhisayo laakiin waxaad amara ku bixiseen in la sii wadi karo dayactirka dhulka la burburiyay ee somalilan madaaficda la dhacday marka goormaad rabtaan inaad albaabada u furtaan inay dadka dhulkooda dhistaan oo ay markaasi ay sameeyaan maalgashi xata ugu baaqaysaa oo dhihi lahayd dadka doonaya inay maalgashi sameeyaan magaalada yimaadaan qurxiyaan sidoo kalena ay ka faa'idaystaan kanshooyinka dhinaca ganacsiga awaamiirta aannu soo saarnay waxay qusaysaa dhulka cusub ee seeska loo dhigayo ama la bilaabayo ee ka baxsan guryihii duma dib loo dayactiraya bay qusaysaa waxaanu arintaa ku sanaynay maadaama deegaankai isbeddel ka dhacay maadaama maamul cusub uu yimi golaha deegaanka ama localka wuxuu hoos yimaadaa stateka wuxuu ku shaqaynayaa shuruucda stateka si markaa ay sula jaan qaadaan maamulkii acc iyo maamulkii dowladda hoose ee heer degmo waxaanu jaangoynay inaannu xayirno dhulka hinta shaqada iyo baroseeska iyo nidaamka dhulbixinta iyo qaabshaqeedka aanu diyaarinaynana dhulkaasuu noqdo dhul xayiran oo ka mamnuuca in shaqa laga qabto waxaanu rajaynaynaa bisha novembar i nagu soo fooa fool leh inaannu fasixi doonno si n ofishiyaala ciddii dhulkaa dhisanaysa iyo ciddii maalgashanaysa ciddii hoteela ka samaysanaysa ciddii abaarmiti ka dhisaysa dhammaan qurbajoog iyo qolqoljoogba ayaanuu fasixi doonno iyadoo nidaamka iyo shuruucda dhulbixinta loo mari doono emarkaad fiiriso dhismayaasha magaalada ka socda iyo dibudhiska yididiiladaleh waa kuwa itusoo taabsiya intaynu ku dhex jirnay barnaamijkeenna waxaynoo muuqatay islamarkaana aynu aragnaa sida ay magaaladu dibudhiskeeda soconos injineer maxamed cabdulaahi kadii waxa uu ka mid yahay dadka gacanta ku haya haddii ay noqoto korqaadista bilicda magaalada iyo dibidhisk waxa uu ka mid yahay afartankii sannadood ee ugu dameeyey dadkii magaalada ku dhaqnaa sidoo kalena muddo ka badan soddon sannadood ayuu dhismaha gacanta kule jira waana injineer ka mid a kuwa asteeya ee dhisa guryaha kala aduwan iyo sidoo kale in uu wax ka qabto bilicda magaalada iyo dhismaheedaba hadaba hada waxa uu ka mid yahay injineerada u darban in ay dib u soo celiyaan dabo dhiska magaalada goobihii madaafiicdu burburis ilamarkaan somalilan ugu daraatay hubka culus iyo noocyada kaladuwan ee sida aankala soca lahayn ay ugu daqeynaen magaalada ayuu haatan ku hawlan yahay in uu qeybtiisa ka qaato wakan waxaa ka socda shaqo culus ooh shaqooyinka magaalada dibu dhiska loogu samaynayo ahna dhulkii madaaficda lala dhacay ee la dumiyey dadkuna a magaladana sidaasaa loo wada dhisayaa dhismaana ka wada socdaa dhulkii la dumiyey oo dhanna dibbaa loo wada dhisaya waana la dhisaya magaalada dibbaa loo wada dhisaya dadkii way soo xaroodeen aad iyo aad bay usoo xaroodeen guryahoodii bayna dhisanayaan dhulkii dubay bayna dhisanayaan dhulkii madaafiicda lala dhacay ee somalilan madaaficda la dha dib loo wada dhisaya halkanina waxay ka mid tahay goobaha muhimka ah ee ay beegsanayeen waana meeshii dawlada hoose ee adeega umadda looga adeg dadk looga adeegebulshadaadeegeedii waana daladii hoose waana meelaha ay beegsanaeendumi la dhaemadaficdaweye hadeerna wataas wa la dhisayaa waana shacabkiibaana dhisanay dee danyaheela lagama laha

lakiin wax somalilan noo qabatay oo la yiri somalilan baa waxa qabatay ma garanayno hadda maaliyadda y yo may ahayd may ahayd meesha la yidhado maxkamaddo kale iyo dee waxa dhisay buntland baa dhistay berigi hore ooo ay dalka ka qabsadeen oo dalka kala wareegeen markaana wax allo waxay qabatay o hadden an ku oran karo waxaan somalilan baa qabatay ma garanayo anugu

masiibadan mse bayaxisay inay soo nodaan badaoodi waysoonoden w yarbaa ka maan oo yar fogaa mr orarobi iyo meelaha gaadaybaa ka maan iyaguna waa imana a autaala wan rajnaa qurba joogtan waagu baqana inay dalkooda yimaadaaoo dhistaaoo warsha wawalba agbaamaanwaa bolkiiba bl w somalilaintay joogtay wax amaani haba yaraat ma jirioa qof wliba lafihiisu baqi jir qof wli qof aan xilbahanstaafkaxaysan jiray laakiin haddeer nin waliba bannaankaasu iska marayaa waa boqolkiiba boqol amniah baan haysanahabeen iyo maalin markaad magaalada laascaanood dhex marto waxaad arkaysaa boqolaal iyo boqolaal qof oo musheaxaya ganacsiga sida uu kala socdo baabuurta iyo gaadiidka dadweyna ulqulaya iyo dadka oo si amnia oo nabadku eea sheekooyinka dadku intooda badani waa kuo ahlaasi ah islamarkaana qaarkood waay isku maaweelinayan in dhibatada laga baxayowti bdadka masaxdooda iyo sheekooyinkooda ma aysan buuxin cudad iyo cudur waaweyn majiro cid isku gubaabin gasokeygaln ibatoyi hor la geyste bedelka dadku waay isku tirtirsiina inay ka qayb qaataan dhismaha degaankooda maamulkooda iyo sidoo kale xoojinta amniga ciidamada amniga waxay utaaganyiiin abeeomaalin inay xaqiijiyan badabka dada issocod si nabadgeliyawaa kamuuqata xirfad iyo xushmad la yaable inkasto aantegay magaalooyinkaleudwan duka soomaliyad mararka qaarkood xataa markaad joogtid magaalooyinka dalkeena hooyo qaar ayaa waay kugu joojinaan ina qoriga kugu fiiaan ama in bad laggu ridan wa dua jawigan <laughs> laascaanood <laughs> ka soconaya gabi ahaamba oo midkaasi aad moodo in uu yahay dad weligoodio alahoodba maamul ka shaqee jiray ama isku tali jiray xishmada ka muuqata iyo sidoo kale kala dambeynta waxaa qeyb ka qaadanayabaa la leeyahay shacabka laftooda oo ayagu qeybtooda oga heelan in ay ku taageeraan maamulkooda xaqiijinta amniga dibisoocelinta nabadda samcada iyo weliba suuraha laascaanood iyo magaalooyinka kale markad fiiriso jiida iyo laamiga dheer gebi ahaanba ma jirto meel isbaara taalo meel lagugu dhibayo iyo weliba goobo lagugu tirtirsiinayo in aad bixiso lacag gibir ah iyo sacul toon ataa goojacadde ayaa nabada deegaankani waa goojacadde in badan ayuu wuxuu ahaa meelo ama goobo aad aad iyo aad ugu taqaaneenji dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka dhacay lascaanod <muchos> ina saldhigii laga soo humay d dadka soomaaliyeed ee iyagu maanta nool gebi ahaanbana waxqora akhriyo ama dhage iyo nabaaba waa ay ka dharegsan yihiin dhibaatadii goojcadde ka socotay waa hoygii cunfiga iyo dhibaatooyinkai duqaynta wa saldhigii cidanka somalilan ay kasoo duqeynayeen magaalada lascaanood inta goojcade aanu joognay waxa uu ahaa jawigu mid aad aad udegan oo si nabadgelyele markaas u sheekaysanaya islamarkaan u welgoonaya aydaremwaa dhalinyaradii magaalada lascaanood oo iyaguna iskaga damashaadaya islamarkaansi salmiya oo nabadgelyo ah u jooga gooja cade oo mar ahayd goobta ugu cabsida iyo markaas orogada badan ee dadka lascaanood hadii lagu soo qaado ay u arkayeen in qofka dilka ka geysta lascaanoodna uu galo gantaalka iyo hubka laga soo tuuraana uu guri ku dhaco oo burburiyo jawiyadani dhammaantood waxay muujinayaan in adkaysiga dib u soo kabashada iyo sidoo kale aga isku taagistu ay soomaalida ay u tahay wax ay hiba uleeyihiin maanta macnuhu waxaa we ugu weyn maxaanu dareemaynaa maanta waxaanu dareemaynaa ownership wax la yidhaahdo waxaanu dareemaynaa dawladnimo waxaanu dareemaynaa system iyo gobonnimo yacnihii n qofku markuu dhul iyo deegaan uu leeyahay joogo

de waad aragtaa meel walba dadk waay dareemayaan iyagaasmaamulaya y sdhegaysanaaan waxaadna moodaa oo wax cajiib ah oo wa ilaaha logu mahadnaqo ah dadkani in ay maanta u baahi qabaan wax umada kale ay diidan yihiin oo ah uku wliba aaba daoodia maamulaa oaada markaad magaalada agid aradlagooa soo sotogran ma jirin

iyo taladii ooay ku ururtay ama gacmaha ay u gashay wax magarato iyo kuwii ay ahayd in laga qabto oo laga xabiso ayaa waxa ay keentay in dadka soomaaliyeed marwalba laysku dayo in la kale irdheeyo dhibaataaada xoogana loo geysto laakiin taasi haddana dadka soomaaliyeed kamaysan saarin saaxada oo kamay dhigin dad dhulla-aana oo dalkooda ka dalwa sida ay doonayaan waddamo shisheeye oo badan oohadeerta usoo qurina dadka laascaanood jooga waxa ay dareensan yihiin ama ay dareen aada iyo aad u weyn ka qabaan dhul ballaarsiga ballaaran iyo dhibaatooyinka aadka u xooggan ee kasoo jijila dhinaca etoobia ustaad cabdisalaam tumku oo isaguu ka mid ahaa dadkii laascanood ku dhibaatoobay dhibka aadka u xooganna kala kulmayay somalilan haddana taasi ma ilowsiinayso inuu ururiyo taariikhda ku saabsan hanka weyn ee etobiya doonayso inay ku qaadato saylac iyo dhulkeenna kale ee hoyo isla markaana wuxuu u arkaa inay qadiyaddaasi tahay mid soomaaliyeed isla markaana ay tahay damac iyo aragti aad u xun oo ka soo jeejile aragtida oramadu hogaaminayso maanta ee dib u soo noolaynta waxaana uu in badan wax ka qoray isla markaana ka yidhi taariikhda weyn ee orammadu u leedahay inay dhuldurugsiga ku qaadato

de horta waa damac guud oo etbia o dhan wadaabto ina bad heso wayaalaha damaca kusii shidaya shidaalkana waawe waa inay aaminsan yihiin dhulkan inay degi jirn oaaajiree dhulka degaankoodu sidaamaaaa oouu mara rmadawaa in loo cadeeya odulkasooguurad kuimaa maiaoocadcbd marka la fiiriyo stadi arimaha kadyadan maanta ku xeeran uu abi axmed ka hadlayo walaac intee leg ayay soomaalida ku tahay ayadoo in aragno xaalad soomaalioo sii kala daadsan hogaamkxdo ay gacanta ku dhigeen isku dileen ayag isku abiye isnacsiiyeen sideebay kula tahay inay soomaalidu dhulka u difaaci karto mase kula tahay saylicoo kale ina gacanta ka bixi karto

oo aynu midowno kaliya baynuku da kara akin si kalenua ram laana waxaanka barya hogaamiyana mideeya inuu noo soo saaro shuushka iyo sharkana naga saara cashigawgu aba naga ka baryana ugu dambeyntdadku waxa ay bayadooda ugu badan udirayaan dadka soomaliyeed iyo qurbo joogta qurbo joogta degen dhuka markaasi kaladwan uda e loo dagaagay ee kasoo jeeda gobolada waaalagu gacanhadinaamansaa maalgashiga taageerada casriyeynta iyo in ay taakulada dhinaca aqoonta iyo khibradda ay bannaanka ku haystaan ay gudaha la soo galaan isla markaana ay buuxdhaafiyaan laascaanood hadday oga cabanayeen kolka hore ammaan daro maalinta ammaan ay iyagu gacanta ku haystaan isla markaana ay iyagu taageerayaan ayaa ka jira fariinta labaadna waa dadka soomaaliyeed oo marwal loo sheegayo in laascaanood ay u madax bannaan yihiin imaanshaheeda maalgashigeeda كشقيس جيده مشاهد جيده مريست جيده يحطها سو بوغو شديد ويتهاي مجال امنيه او افر بوسومريه افران